maxkamadda gobolka banaadir ayaa dil toogashaa waxa ay ku riday saddex ruux oo ku eedaysnaa inay dil u geysteen allah u naxariiste axmed mukhtaar saalax oo ku magac dheeraa dowlo kaasi oo lagu dilay degmada yaaqshiid wariyahayga yuusuf cabdishire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya maxkamadda gobolka banaadir ayaa soo gabagabaysay dhegaysiga kiiska dilka ah ee bishii sebteembar ee sannadkii hore 2018 loogu geystay degmada yaaqshiid axmed mukhtaar saalax axmed dowlo ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a qareennadii u doodayey eedaysanayaasha iyo sidoo kale xeeraaliyaha guud ee qaranka soomaaliya oo isaguna si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray kiiskan maxaa loo dilay marxuumka marxuumka waxaa loo dilay muxuu ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay waa wax cajiiba dembi ma gelin gabadha kiisku ka bilaamay la sheegayo isaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska hintiro la yidhaahdo oo beesha jaraweyne ka tirsan ilaahay kaaga dhaliyay waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedaan ka caddaynay dembigaas ciddii geystay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada islaamka in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil marxuumkii lagama haayo inuu dhahay aweesaa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadayda uu salbado lagama haynin xataa marka taa waxaa waaye waa coincident waa arrin dhacday waaye go-aanka maxkamadda iska leh waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale maamooyinka in xorriyadoodii la siiyo maantana ay reerahoodii u tagaan si xor ah maxkamaddu waa mahadsan tahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir muuse macalin maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu riday eedaysanayaasha loo haysto dilka muwaadinkaasi soomaaliyeed ee sida xun loo dilay kadibna la gubay maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedaysanaa falkan kadib markii lagu waayay wax dembiya maxkamadda gobolka banaadir waxa ay ku xukuntay kow xuseen iidow maxamed labo asli axmed cabdulle saddex aweys iidow maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434 sidoo kale maxkamadda gobolka banaadir waxa ay xorriyadoodu soo celisay caasha iidow maxamed nasteexa ibraahim cabdulle cabdiraxmaan maxamed cali iyo deeqow cali siyaad maxkamaddu waa inuu xiran tahay xukunkan raacfan ayaa ka furan dhacdada dilka ahayd ee bishii sebteembar ka dhacday magaalada muqdisho ayaa ahayd middii ugu hadalhaynta bandeed iyadoo bulshada ay si adag uga falcelisay markii ninka la dilay ee axmed dowle uu guursaday wiil uu adeer u ahaa gabar aysan isku hab ahayn taasi oo sababtay in qoyskii gabadha ay aadag u caroodaan kadibna ay dilka u geystaan marxuumkan yuusuf cabdishire wararka s b c boosaaso